wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel walbo aa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii hore qaar ka mid a dowladaha carabta oo mar kale go'aan qaatay go'aankaas oo maraykanka aanan u cuntamin kuna saabsan iiraan iyo xasaradda guud ahaan ee ka jirta dhanka gobolka horey waxay u diideen dowladaha qaar ee carbeed inay iiraan ay la hadlaan inkastoo dowladaha carabta iyagana lagu wargeliye inaanay iiraan u hilin karaynin mar hadii dhiiqada a logaalagasho waa kuway dowladaha go-aankaasi qaatay ee yii saldhigyadaada had halkan ku leedahay kama weerari kartid iiraan israaiil hay-adaha sirdoonka saraakiisha amniga sirdoonka gudaha dhammaan waa maxay go-aanka kama dambaysta ah oo ay qaateen oo ka dhana dowlada iiraan maxaa maanta ka dhacay gudaha marinka khaza

su-aalo badanoo arimahaasi ku saabsan waxaan isku daya insha la inaan kaga jawaabno barnaamijkeena maanta soo dhawaada markale miqbamaaacadihii lasoo dhaafay israal waxay muujisay mid kamid a diyaargarowgii ugu weynaa ee dhinaca dagaalka iyo kabixinta jawaabta weerar kasta oo ka yimaada dhinacay iiran waxaa lagu waramayaa in tani ay tahay mid kamid ah cabsidii ama walwalkii ugu weynaa oo israailiyiinta shacabka ay wajahaan anin gaar ahaan ra-iisul wasaare netanyahu yo inta ku xeeran in iyo madaxda maraykanka waa ay la socdaan qorshaha laga leeyahay in iiraan la kiciyo la yiraahdo israal ayay soo weerar rabtaa afartan iyo sideedda saacee soo socota waxbaa dhacaya iiraan waa loo diyaargaroobay wax kasta oo looga jawaabi karaya weerar iiraan ay qaadaan waa la diyaariya marka la eego saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad mashquul u ahaa xafiisyada dhinaca amniga ee gudaha israaeil kulamo kala duwanna waxaa lahaa netanyahu wasiirka gaashaandhiga taliya hay-adda sirdoonka muusaad taliya hay-ada sirdoonka gudaha ee shimbed saraakiisha ciidanka kuwa kusugan koonfurta iyo e waqooyiga isral sidamas-uuliyintaay sheegaaan marka maanta ama saacadaha soo socda ayaa laga baqaya iran ina waxn eso an yani talaabo ninaqaado marka hadiiba la ogyahay iran talaabada ay qaadayso sidoo kalena waxaa suuragal ah in laogyaa meelaha a doonas ina ku qaado gbuuaa laga galaysababtoo so, ah iiraan iyadaba way ogaan weyday in madax e, sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka la qorsheynayo in laga dilo loogana dilay gudaha dalka syriya marka in sidan loo buunbuuniyo oo warbaahintii maraykanka iyo kuwii reer galbeedka gacanta ay ku hayeen oo idil maanta oo idil iiraan inay ka hadlaan waxaa sabab u ah qorshaha fog ee laga leeyahay in iiraan hal tallaabay ay qaado waqti xaadirkan la joogo iran sidaan ayay ku guuleysatay marka dhinaca kalean ka falanqan sababtmaa taay in iran laga baqo la boonbooniyo awoodeeda banaanka la keeno caalamkidil cabsiloo daaro taas waay muujinysaa awooda dowlada iran iyo rn odeaumeetaeraka abatomawarbiaaaadaaacawatl iran way burburinkartaa iral waana sababta marekank saraakiil ciidan ugu diray gudaha isral maraakiibtiisii dagaalka usoo dhaqaajiyay la taliyaal sarsarna loo keenawadamadabarigdeababmahgudabeyqaar kamiaraaii ciidamada dowlada marna gobolka ug sugnayeen aala ulmamaslin kaladuwaneaaoo baxaamarka suuragal inay tahay in isral ay la kulmi kares asaare xoogan hadi dowlada irantoos ubartilmaamsato gaar ahaaneed xarumaha militariga iyo xarumaha kale e muhiima aadaahybuburin kartoistgr markadagaaagaso ababt waawaxa loo socdo in iyaga dibu dhac weyn lagu keeno raniam iyo barnaamijyada kale a wadaana la burburiyo sidii ciraaqna la banaysto oo layiaado hob necle aya samaysaa siddar wain laga hortag netanahdagaaain si dheeraaa danwin ayaaugu jirta iraan waa lagu yaqaanaa inay mar walba oo waxyeelo xoogan la gaarsiiyo ay barnaamijka shibanaanta a daarato oo mar un ay adeegsato kooxaha kala duwan iyada taageerada ka helayee kusugan gobolka tusaalahaan asim suleymaani nin ka weyn oo iran laga dili lahaa ma jirinuaawlb dxd jnar ayaa lagu dilay magaalada bahdad si tatiiba way sk aamuseewangudan maalmo unbay hadleen kdibna waxaa xigtay in saraakiil muhiim maraykanka looga dilay saligads ku yaala gudaha dalka cirq iyo sria si gaar ahned cirqo gantaalo lala dhacay aig badan marasul marka hadii syria looga dilay xubno muhiim sidaanoo kale aamusnaanteeda ayaa noqotay jawaab aad u culus oo qalqal ku abuurtay dowladha gobolka rmrk iyaa inasan istoogan oo asa weerar aadin wax kaga ron waqtixadirk majirto dhinaca kale markaan eegno waxaa jira dowlado carbeed kuwaasoo maraykanka ku wargeliyey in saldhigyadiisa ku yaala bariga dhexe gaar ahaan dowladahan uusan wax weerara ka qaadi karaynin isagaoo u jawaabaya iiraan maxaa yeely gobolka oo idil ayaa isla holcaya labadaas dowladood waa qatar iyo kuweit <government> waxay ku wargeliyaan maraykanka in marnabo uusan adeegsan karin saldhigyada uu ku leeyahay dalalkan isaga oo ka jawaabaya weerar kasta oo iiraan ka yimaada

laakiin annagaa faaraha marnabaha na soo gelin sidaas oo kale maraykanka dowladihii carbeed uu ku wargeliyey oo waxauu ku yiri bal iran nagala hadla markii ay u sheegeen in iran aysan waqhti xaadirkan ogolaanaynin wax wada hadal ah waxa isna uu ku wargeliyey inaanay soo hiilin karaynin oo jawaabta maraykanka aysan ka hadli karaynin جود المكان مرکز دکتر قبل که مرکز حسد و سردون كام رای کن که إسرائيل اسرائیل و اسکاشن ایان اسرائیل نه ايه هیچ نیه گشی و حیه گن که گشی سورگل نیم دو وار رکی ماده این عایو دولت دا ایران ایران نلفت از دبالت حقوقن ایه و تام وحش سویدین یا وانو عیف لشده جواب تا که ایمان کرد سردن عایو دولت دا ایران ور به انت اسرائیل وحی سردون قرشل جو halka fransiiska uu go-aansaday in uu daadgureeyo qoysaska iyo diblomaasiyiintiisa kusugan magaalada tehraan sidoo kale britain ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda kusugan israal ina halkaas isaga baxaan ruusha wuxuu muwaadiniintiisa uga digay inay usafraan wadamada gobolka sidaasioo kalena dowladaha gobolka cabsiweyn ayaa udaaran janaalka labai tobnaad ee israal laga leeyahay waxauu baahiyay in benyamin netanyahu uu la tashyo la yeeshay wasiirka gaashaandhigay of galan iyo taliyaa hayada amnigae isral

marerka qaarkii marka waxaa muhiim in la isweydiiyo hal suaal yaa uwanaagsan iran in gaba ahaanteed la burburiyo iyo in labadii sanaba hal sargaal ama laba sargaal laga dilo waiamanataa mrgwgmnsababt a iran hadii hal xabad a isku rido waa guusha isral iyo marakaniyo reer galbeedk sid ay dooneen akn hadii ay isdabaaliso

وحاكود انت الليح ايو طبان روح او عيدانك الى لادك سنة تطبق كمي دا وحا لشيغي ان الدبلوماسيين دبلوماسيين اي اسراكي المهيمة اسو جرين ورقيسك يدعود احرانوث اللي راهدان وحاو شيغي ان عيدا ماذا اسرائيل يسردون سردونك دي بدا اي موساد باي انسيحيين قرشك استو اللغو بارت سنة يو ايران حدي تهران قده هيدا ورق اي ورق انتالا اي كسو دعان انتالا داس اللغو سنة يو مغالا دا تلافيب wadnaha iranna waa fahmi karaysa wa magaalada tehrani a oo xarumaha dowlada ay ku yaalaan iyo xarumaha kale ee muhiimka e ncleer- rnbarnaamijkeedanucleer in la cuuryaamiyo wado kasta ayaa loo soo maray sinisahno badan ayaa laga dilay xubno muhiim u aha ayaa laga qaaijiye sidoo kale waxaa laga ugaarsaday saraakiishii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowlada irndaacaanaaauwakusugan meel ka baxsan dalka irann

maraakiibtaasoo la sheegay inay si gaar ahaaneed ilaala kaga hayn doonaan dhaqdhaqaaqyada gobolka sidoo kale waxaa lala hadlay dowladaha carabta waxaa lala hadlay saraakiis iyo sirdoonka isral marnwuxu agya waxaan qimenna xaalada guud ahaneed ee dhinaca gobolka iyo suragalnimada weerar ka, doonan, daq -daq ka arabta, de qobalka, imaan karaa dhincyo ladadhwrgantaaaya ku garaaceen degaanka lagu magacaabo meeshaaf degaankan waxu dhaca xadka isra iyo ubnaan wargeyska plumbeg ee dalka mareykanka kasoo baxana waxa uu leeyahay israaiil hadda waa diyaar afartan iyo sideeda saacee soo socotana wax kasta oo lagu soo weeraro way iska difaaci karaysaa maraykanka laftiisa noocyada kala duwan ee adabka military iyo wax walba ay ubaahayeen israiiliyiinta ayuu soo daabulayaa qaarkoodna waxaa lagu waramaya inay hadda diyaar yihiin lana sugayo keliya amarka kama dambeysta ah si israail loo gaarsiiyo qalab militari oo dheeraad ah Iyadaw, Sarakish, ke, gandha, ankafugano. Ankafugano Warar, e, a sidaay tahay isral wa maanta gantaalo badana ku garaacaan marinka aza oo deegaano dhowra oo marinaa ku yaalo ayaabriariia ciidamada mareykanka ee taliska bariga dhexe waalaafoan inta aan kafogaan karano weerar dinaca iran ka yimaada kaasoo ameyntia kufida ama gaara aljwaalag waramadinacadmidiga e, fog inay meelmarin in la joojiyo

waa hogaamiyihii ugu xumaa ee dhinaca yahuudda ka yimaada iyo guud ahaan caalamka marka la eego sida uu go-aanada kama dambaysta u qaadanayo ee uu dhiiqada ugu sii jiidayo israailiyiinta websaydyadan kasoo baxa gudaha israil ayaa sidaa daabacaya maadaama ra-iisal wasaare netanyahu la sheegay in laba bilood ka hor uu ka horyimid qorshe la doonaya in dagaalka lagusoo gabagabeey maxabistalasu dhaasao mara wanetnahutimaama hogaami ug xumaaid ee soo mara maamulka aniada id alwle warges jr sida dabaca haar gu xoga ciidank iral soo gaaray waxa sabab u aha goaan qaadashada raslwasaare benyaminnetanah iyo tageerada kaladuwan ee la siinay awawaaabakasoo ordh أدى دماغ السنتاي على اكتلاف دقائق تواصل كوريب نابد كاليوم